السلام عليكم صاحبيال مانتنا وحا إذن ودا موقال كالو حيصة بدل فضلنا عدانا وحسب سبسكراب نظر لا غير إلا بذن نجري أم بلاونا موقالك كسو دوادا فيلنكي موثلي قيبتي صلابا شالي سيدا أغين موثلي وابحثو أرين كاسنا سيمون آذي أغو حناجيسي وحونا بارا إيريو كحيري موردا سي إياغان أيسان أغو بحثانين عربنا وحو سيمون أشاغا إن لو سعيلي دونا موثلي وحونا مالين تحكتو أكيني فالفار كاسو أه متك أي آدك أغو بقان موثلي إي فاميل كيسا ريو مركو أركي آبيس إن لو ديري قف هاليس بدن وحو بلاو إن أغو كسو دو عرو نينك هاليس تبدنا وحانا إسلام kitibka ka qabtay adeerkiisa haari kaasona ka baqay in Rio Falfar uu wax gaarsiiyo wuxuu u sheegay in uu aabiisa yahay geesi aan la qaban karin kadibna Falfar wuxuu bilaabay in uu raadiyo Mosley laakiin Mosley waxaan ogaaneyna in usku dhacay dabin oo Falfar maash uu dhigtay mar hore kadibna waxaan arkayna carab ciidankiisa oo soo daba kacay Falfar laakiin Falfar oo nacbana in la daba kaco ama la ogaado wax uu sameynayo ayaa wuxuu bilaabaya in uu godka ku rido carab saaxiibadiisa laakiin midas fursad uu xaq arkay Mosley wuxuuna bilaabay in uu gudka ka cararo Mosley wuxuu ahaa mid aad ugu dhiban buuraha maadaama uusan lahayn gacan laakiin Falfar oo markaas badbaado socday ayaa wuxuu bilaabay in uu ku toolo waran laakiin wuu laga faayay laakiin Mosley sida loo bursanay ugu dambeyn buurtu uu ka dhaxayaa wuxuuna soo galayaa meel la yaab leh meeshaas la yaab kalena waxaan ogaaneyna in ay tahay gud laga hoos qoday buurta wuxuuna ku arkay dadko asigu ek laakiin leh looga iyo gacan arintaasna way ka yaabineysa Mosley asigu la yaaban arinkan ayaa waxaa gadaal ugu imaanayo baba kaasoo bilaabay in uu la ciyaaro Mosley sida dad hore isku kasi jiray oo kale laakiin labada kale ayagoo bilaabay in ay soo weeraraan Mosley ayaa waxaa ka celinaya baba wuxuuna u sheegayaa dadkan oo la soo dir in aan raadino ayuu ka mid yahay laakiin baba ayaa dhahay waxaa loo baahan yahay ciidan badan si loo soo badbaadiyo familkaaga iyo familada badanba kadibna way israacayaan si ay markaas u soo wataan ciidamo fara badan kadena meeshaas hanoogu joogto intaan ku kulmi doono baarti 3 fadlan hada ilaawi inaad subscribe saartid like naha ilaawi like tar like muhiim waa like muhiim waa walaalo like muhiim waa laan dad doogta doogta like muhiim waa